ايو محمد وحرقك والله حضوني من حشود بانا هاي هبدان لي حسدي هيني حبيب بانا هاي انتان كفري قليقو حسديني ادنا حاشي بادي ودا حاكين سوقوراه مندو حرقيقا قاركي والاقو حشوباه مركات انفانين تيري ايان كحانون صدوه حمنا توسانو نفكو حالة دونيوه حانياها كبوبان لها قلق حير كاراه نيمان حولا ايقا قوان لها حقيق الرعد مركات انفانين تيري ايان كحانون صدوه لا كلا ديداي سيدا ديرو يو عاول ربنا ما دوفاي حور ما حول الدرستين ايدي دو في شلاها ده ما حو رغاتين دماركي ايدين دحاي دلا ما حو يهشين دو فار كا غليسان سو كما دي غوتان دوليغي عذابكي ما حاكيني سوغو داري دوريادي ابليس يو ما حدادو في دين غوري طريقي رسولك يو دوغي محاوغا بايدين حقا آن دبولاين محايدين كسوددي وسودر جاخر ربي كما دمعيسان دور العين تدديب كالي ورمحاو دلاغدين دور دولكي فردوسانا داني محاوغا ييشين بجريادي يو قورها دفدف ما ورورتان دعسر لما جيفي خير كما وداشان دا عصر لما جيفي خير كما ودلاشان ورهي ديغا ايبيو جنة ما تكو ديرتان دا غاركيو دباغة دا عرها داو ملايسين دو مخنين كيان لو ريدين دالا آن باوو لمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج وينو كاقه اللي دونو منسوين كي سيد محمد عبد الله حسن إيه سامين تيدي وحانا هل كان إنا لفرديا رقبضان وقردون دلولة تاريخ دي دراويشتا ايوه قبايدي سيد محمد عبد الله حسن با وغهرين حادين عيغان بدح فرديا سعيد فارح محمود ووحبادن كشقيي احنا اني ورياء وحبادن كسو شقيي اذا عد بي بي سي ده وحنا انوكو حاسوستا دوده عين كانو كلاها ايوه قبان جري الرماها كسابسان صومالي ده وحادين عيغان بدينا فرديا عبد القادر حرس يميم وادوذ قرانيسين احنا ابواني تواوين صوماليا كاميدا وندون دلولة قبايدي سيد محمد عبد الله حسن وحكالو دين عام فرديا شيخ جامع عمر عيسى وإساقو مدبضان وانو انكو قدري أفرتان سنة داني كبدنين به ورورين وقجري تاريخ دي دراويشتا ايو تاريخ دي سيد محمد عبد الله حسن اي ورورين تي قبايدة سيد محمد عبد الله حسن اي كو يلا حديري با او جامع وحوصو ساري بوغاق بضان وانو انكا حسوستين تان هايو بوغا لنبحي تاريخ دي سيد محمد عبد الله حسن إيو دراويشتا إيو بوغا كالي إمك عيسى اللي راحضو ديوانك قبايد سيد محمد عبد الله حسن وحادينا عانك لفرديا محمد عبد الله ريراش وادوه ده قرانيسين تاريخ دانا جيسك أفريكا إيو تاريخ دي إسلام كبا آدو يقانا سوان أخريي أرشيف كا إنجريسكا أما كيردور كا إنجريسكا وحي كا جيري تاريخ دي سيد محمد عبد الله حسن إيو دراويشتا وحاكالو دينا عان فرديا أحمد فارح علي إذا جاء وإصناع هنين قراءة بوغاق بادن نقري أو جامعنا حير تيساء لنصو دياري أم بالله سو قريبا بوغا كهال لي تاريخ دي سيد محمد عبد الله حسن إيو قبيه دي سي وحوكالو قري أحمد فارح علي إذا جاء بوغا اللي راهدو حين فنين إيكا شاكينا يا فرده صومالي ده غارهانكو يدراويشتا وحاكالون حسوستا برنامج خيفانك إيه سوغانتا إيه وكسو دينجري راديو مقدشو jiridii 11 Oktoobarna wuxuu ku qori jiray taariikh badan oo ku saabsan suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida waxa kale oo xagana la fadhiya Haashi Cabdullaah Orax oo aad wada garanaysiin in fikradan barnaamijkan aan ku soo diyaarineyna isagu lahaa isla markaana ah nin gabay ah jecelna taariikhdii daraawishta iyo gabaydii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxana barnaamijkan halkan saan horeba u soo sheegayna la wadi doona Saciid Faarax Maxamuud oo agteeda fadhiya
oo barnaamijka aanu wada wadi doono. Haye Saciid. Mahadsanid. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo dhinaca midigta. Waxaana aan intaynan barnaamijka gudagelin ku bilaabi lahaa bal in aynu eegno kelmad kelmad si codka dad kalena loo garto. Gabayadii tirada badnaa ee Sayid Maxamed oo badda ahaa nin waliba tixda uu ugu jecel yahay. Cabdalla adaa kaa bilaabaya. Ha, waad mahadsan tahay. Horta gabayada Sayidku waa wax la wada jeclaado, laakiin anu mid baan imika soo qaadan lahaa. Gabaygii ahaa xirsi oo cod gabay waa adigii caarif ku ahaaye. Nin cibaaro badan lagu shubo caalimaa tahay, caqligu kaama suulee, wadaad caadila ayaa tahay. Yaa salaam. Yamyam. Gabayada Sayidku waa wada jacayl. ayagaa dadka jacaylka geliya in la jeclaado, ayagaa dadka ku beera. hase yeeshee gaala lagad miyaad ku dartay ama gudban ma ganbaan u taagnahay intay gaadha noloshaydu. Kridash. Wallaahi siday sheegayaan, horta mid la tuuro Sayidku ma laha gabayadiisu, laakiin anigu waxaan ugu jeclahay gabayga Xasan oo hubqaaday. Haddaad naga hagaagayso haddaad hiirta waa berisan gaha ku soo fuuso halkaa uu mariyey kolkaa. Waxaan dee ku jeclaadana hadhow kolkaynu gabayga akhrino ayay kasoo bixi doontaa haddaa la yidhaaha. Haashi. Gabayada Sayidku waxaan filayaa mid ka dhaca ma jiro. waxaase aniga aada iyo aada ii taabtay gabaygii dardaaran waqtigaasoo isticmaalkuna haystay markuu marayo. marka hore dekadu uu ku iman daawashiya been dalxiis baan hooyadu ku odhan waa idin dagayaa. marka xiga dalku idinku odhan dunyo dhaafsada. marka xiga dabkuu inaga dhigi dumarsiisii. marka xiga dabaqada ayuu idin dareensiin. marka xiga nin raga dardaar u tahay doqoni yeelkii kusoo dhammaanayay aniga ayaa aada ii taabtay oo dardaarankii mala gabaysiina kuwii ugu dambeeyaha. idaaja anigu waqtigeeda waxaan ku daasanayaa yama gabaygii la oran jiray gaala lagad awal maanse waataan gudbay oo gudbay waayo ayay waataan galbeedka u diray guga hor. dal ogaadeen wuxuu degay meesha la yidhaahdo Guraati, waa reer Cabdille dhexdiisa, ama maaragtay muxuu ahaayey Maxamed Suweer dhex Guraati dhul ah. halkaa ayuu xaruntii ka samaystay. rag badan baa ugu yimi, maaragtay hub badan buu helay, horda badan buu helay, xoolo badan buu helay, si fiican iyo si fiican baa loo dhaqaaleeyey. hase ahaatee markii horeto sidii nugaalba wixii ka dhacay ayaa xoogaa yarahee meesha xoogaa qilaan qila ka dhacay, laba nin oo la dilay sababtood meeshaa dagaal baa ka dhacay oo dagaalka la baxay maaragtay muxuu ahaayey Gurdumi gunda gooyana waa loo yaqaan ayaa dhacay. waa un dadka dhexdiisa uu ka guurayo meel u dhow meesha aan ka fogeyn buu degay. kolkaa col buu geliyey jigjiga meesha la yidhaahdo xabashada ayaa halkaa la ysku arkay. xoogaa qoryaabay ka heleen, inkastoo rag badan laga laayay, qoryo adigu 50 ilaa 60 lagu qiyaasay ayuu xabashadii ka soo furtay. dabadeedna wuxuu u noqday xagga iyo nugaal. hadalkii waan soo koobayaa, maaragtay muxuu ahaayey wuxuu u noqday xagga iyo nugaal. wuxuu degay meel magaalada Buuhoodle ka hooseysa oo laasaha, dabadeedna waxaa looga guuray meel la yidhaahdo Baran oo magaalada Laascoon dusheeda. halkaas ayaa dagaalkii u horreeyey ee Ingiriisku ku qaado laga soo qalqaalay. waxaa dhacay sannadkaas waa 1900
kowdii bishii janaayo waxaa dhacay dagaalka la baxay afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay ee ooda gooyey gabagaas waa gab meeshuu ka bilaabdaa afbakayle halka meesha gaba dagaalku ka dhacay waxaa lawaagi horeto la oran jiray haradhiig ayay la baxday markii dameeto afbakaylena waa loo yaqaan haradhiigna waa loo yaqaan rag badan baa ku dhintay laakiin goobtaas ingiriisku kuma guulaysan ciidan xoog le ayuu keenay daraawiishi bariga bay wasii guurtay wuxuu degay meel la yidhaahdo maaragtay muxuu ahay fardhidin oo xagga bariga ka xigta isla sanadkaas waxaa dhacay afbakayle caana xarigle kurgaraad ooda gooye iyo fardhidin intaas oo dagaalkaas ah inkastoo mid walba rag badni ku dhimanayay waa gaaladii waa laga libhelay oo sayidka iyo xaruntiisii toona gacan laguma dhigin maxaa yeelay ujeeddada gaaladu had iyo jeer waxay tahay ujeeda libinta u qaataan ninka meesha madaxda u ah inay gacanta ku dhigaan ama meesha uu degan yahay oo xaruntiisa ay qabsadaan mar haddayan labadaa helin libina uma taal waa dhab oo wuxuu ahaa halgamaa magacdheeri kasbaday oo ka mid ah halgamayaashii waaweynaa ee qarnigii labaatanaad dunida saddexaad kasoo shacbaxay hase ahaatee tilmaantaas soomaalida ku baratay waxaa ka tira badnayd muddaba tirada tii maansadiisa ku baratay kuna aqoonsatay arrintaasi layaa ma laha marka aada ogaato hodantooyada uu maansada ummaddiisa ku soo kordhiyey sidii uu u ballaariyey ujeedooyinkii koobnaa ee isaga ka hor loo adeegsan jiray sidii uu ula soo simay maansada caalamiga ah iyo sidii uu isugu xiray iyada iyo noloshii siyaasadeed ee xilligiisii dalka ka jirtay waa la wada gabyaayay wuxuu maansiyahan oo dhan kaga fooray waa awooddiisa xagga eray dooradka waxa aan u aqaan wuxuu hibo u lahaa meelis walba ereyga kolba ku habboon inuu ku hubsado meesha ku habboon isaga oo ka fogaanaya erey maansadeed mooyaane ereyada kuwa catiroobay ama cidaada noqday ee dharaar walba ay bulshadu ku isticmaasho sidaas marka uu yeelayo ma ahayn nin ereyada habboon dirqi ku helaya oo tixda marinteedu uu waqti badan ka qaato haddii uu sidaas ahaan lahaana ma uu noqdeen gabayaaga weyn ee uu yahay mana heleen maamuuska ballaaran ee sokeeye iyo shisheeyaba ay ula diyaarka yihiin kolkii maansadiisa la isla soo qaadaba wax qorayaal shisheeye ah ayaa ku tilmaamay aabbaha wadaniyadda soomaalida taasoo ah tilmaan run badan xambaarsan oo uu mutaysi ku helay sidoo kale aqoonyahanada maansada soomaalida ku xeel dheeri waxay iyaguna ugu dareen tilmaan kale iyo aqoonsi uu ku mutaystay uu mutaysi ku helay waa tilmaanta ah aabbaha maansada soomaalida gabayadiisa kolkaad dhex muquurto waxaad ka helaysaa murti macaan oo quluud leh tuducyo halqabsi leh oo macnaha sare ee ay sidaan darteed aad ku qasban tahay inaad dusha ka qaybto wuxuu leeyahay gabayo iyo gaaraahro mararka qaarkood aada u dhaadheer hase ahaatee marka lagu akrinaayo amaba aada dhagaysanaysid aadan ku daalin maankaaguna aanu meelnaba uga sii jeesanayn farsamo ahaan habka curinta maansada wuxuu kusoo kordhiyay sayidku maansada saddexdayda loo yaqaan ee cid isaga kaga horreysay aana jirin inta aan ka warhayno gabayadaa sayidka gabaygii laamka ee xuseen uu ninkii laab leh waa laan cagaar bixiyey oo laydhan oo ruxan nin soomaaliyeedo suureyntiisa gabayaayahoo suureyntiisa takhayulkiisa walkaa gaaday ma jirto waxaa ku jiray waa loolimayntii bad iyo muujidolan baddu mar way caasoo bursa waa loolimayn baan isli waa loolimayntii baddu iyo muujadona waa tan bacbac lahee dushee qasa qasan markaa ninkaasi cabqari
gaalkii baan xusuusanahay Louis sidii maaragtaayey xaggii loo raga buu sayidku yidhi neefku waa xaalad gooniya ayaa gaalkaasina ninkaa ingiriista yidhi dhankii aad ka eegtaba horyaal buu ahaa buu horyaal waa nin aan dhadhami karay weliba maarta sugaanta soomaalida ka bilaabayaa turgi xoog leh adigoo ahbay tahartu heedhaaye tagarsuhu mar buu raydabaa taagabtuu yahay marunbaa tijaalkii lugtii toronto rootaa taysuhu mar buu kaa guraa teelka caanuhuye tuurimada geeraa marbaa tuluudna weydaaye marunbaa tisaaskii hunguritigii kurooraa liishaanka toogta ah marbaa tumul la weydaaye tuuryadu marbay leexataa taa ka leel tahaye marunbaa tumaatiga warmuhu turuqa seegan geesigii tilmaanaa marbaa fulay u tooqaaye nitabigiina kuu guri jiraa kuu taltaal noqonle nimaan adiga kugu toosin baa kuu takhaashamay tafantoofka cayreed marbaa laga tanaadaaye taqwad xumo marbaa laga baxaa tale ilaahaye tarox xoola laga buuxiyey oo taa jiraa badan tusma dhigidda hodantooyo waa tarar dabayleede waa tix qayood maray markuu tegaya miiskiiye mar unbaa tarkaa noqonhayaa tulush la meertaye waatan barwaaqadii buu tilmaamayaa inta u fiirsa bal inta barwaaqo oo halkaa ku tilmaamay todob da-ay tigaadoo baxdoo talaxu dheeraaday tasaq xamasha geedo isdabcoo tal iyo laashuuna tubog faraq leh taysari cushina tiica iyo laamo takhwad sanaa tuutiga cayada tuucyadii saarka tax caleen leh teersiga dhartiyo tooska iyo fooqa tarax ubaxatay iyo caleen tali iyo cawlcawlan tarar layra laamo isdabcoo turuqu xiimaayo tabcanbuula taambuulii lohloha takhadwaliilaaya tureed khalada taalma isqabsaday takhas cagaaraaya tumbuc bacada tamuux jilicsan oo lagu tardhaabaayo tigintiga turaabta isku legad ducisu tuureenka takardhabadka faystumashada iyo tacabku raaxayska intaas markaad hesha baad aroosaysaa marka tagsan gabara tuulmoon aroos tuujin iyo qaable taltallaabsi toos ugu adeeg tabaradii qoyska tafkujiidka mara taabashada toosinsi hoola gabadhii markay ku toosinaysa wax ku siinayso ku garaaci maysa ama kugu qayl maysa marada ku agmarinaysa markaasa toosaysa tagsan gabara tuulmoon aroos tuujin iyo qaable taltallaabsi toos ugu adeeg tabaradii qoyska tafkujiidka mara taabashada toosintiiyo hooda sirta intaasi waa arooska markaad arooska ka baxday baa shirki tegaysaa geedkii wax jilicsana laguma arko waxaan hadda noo muuqan oo intii anagu aanu soo ababnay anaan soo gaarin bayna u wada badan yihiin markaan dhirta iyo dooga iyo ubax waxa ka hadlayo barwaaqadaas iyo dhirtaa soo baxaysa iyo roobkii saa u di'i jiray iyo nimcadaasi hadda maba taallo oo cirki waa gurayba marka erayada aan isleeyahay waa taqaanaa adugu dadku si xoogaa waa ku adag yihiin turki xoog leh adigoo ahbay tahartu heedhaaye tayrushuhu marbuu raydabaa taagabtuu yahaye marunbaa tijaalkii lugtii turuntu roota tayrushuhu waa waragka lagu dagaalamo oo wax lagu dilo waa teerinkii marka tayrshuhu buu adeegsaday soma isu u qurxiyo teeri iyo warar iyo midna ma uu oranay wuxuu yidhi tayrshuhu waa farsamo faneed uu halkaas kaga qorayo inuu waranka siduu doono u tilmaami karo marbuu taajilkii tijaalku waxa weeye qofka xooga badan tijaalkaasi ka timid tijaalku ahaa ta baa laga dhigay hadda wataan markii hore idiin sheegay tijaalka imaan doono oo tijaal cawar la yidhaaho xadiista lagu sheegay ayuu hadda inta ka tiray da-dii ayuu ta ka dhigay maxaa jira gabagaa taa ku socda gabagaa taa ku socda waana erega isagu keligii maaha soomaalidaasi bay u taqaano oo adeerkiiba aniga la oran jiray maxamed tujaal tujaal taasina waa bedel kale wey meel kale oo uu awrka u adeegsanayo xooggiisa tajal buu yidhi oo gaba gadaashiisa ku jirta tajal awr xoog badan buu jeeda marka xoogagii buu marbar dhinac u adeegsanayo si u ekaysiinaya
geesigii tilmaanaa mar baa fuluhu tooqaa waxaa koraysa liishaanka toogta amar baa tumul la weydaa koox raga ama dada ayaa waxaa laga yaabaa gaashaankii la tuuri maayo hadday warankii baa meesha ku qarsoon gaashaanka toogta amar liishaanka ha liishaanka buu yidhaha shiishka shiishka mar baa tumul la weydaa koox dhan baad mar la weydaa waa nasiib darooyinkay ka mid tahay hadday doonto marna waaba fiicantooda dad allaan kugu dirin caadi maaha inaad dad badan oo meel taagan oo muuqda inaad wax la weydo laakiin haddii aan ayay saa u marooreysa cabdalla maanqaboobiyo xisi maa kiblaawow mid yar waxaad tiraahdaan murtadiinta reer hagar habar yoonis madasheeda mariya weedha aan iri toljeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga maqashiiya uunkaba miyir inuu ku soo galo mid mid waxau tiraahdaa nimanka mooradii furay mawaacidada diinkii ma wax la ysku maagaa jahaadka muusinkii galay ma wax laga maqnaadaa mushaaharada beenihii ma wax lagu manaagaa luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeyaa muufada cadaabeed ma u adkaysanaysaan gaal nin u midiidimay maqaam naala inuu tegi kutubtaa u maragee ma wax lagu murmaaba mushrik inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydnaan mujrim ahayn masale maad u haysaan masaar gaabyadiinaa meel daran idiin dhigay muftiga waanadiisii idinkaa ka maagto macbuudkii rabbi ahaa idinkaaba moogo maxsharkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo mukfiradii ilaahay idinkaa ka maarmo macaankii firdowsana idinkaa murraystoog muuminimada laabtaa idinkaa mantagayo minadiina gaalowday idinkaa muquunsho kufriga ii mahoobiyey idinka u miciino makaankii shareecada idinkaa mitamiyo muslimkii qusuusida idinkaa makalayo maalkii agoomeed idinkaa malhabayo masxafkii qur-aankii idinkaa miljadayo waxse mawtigiin galay ama malag idiin yimi markaad maxamedkiinii malcuun uri ka raacdeen nabi maxamed aleyh salaatu wasalaam ayaad malcuun uri ka raacdeen anaa gaalkii ka raacdeen waxse mawtigiin galay ama malag idiin yimi markaad maxamedkiinii malcuun uri ka raacdeen mariyo macneeyayay mid kaleeta wuxuu yahay waxaan maqalay farinjigu inuu miiri idin qoray waxaan maqalay maalkii inuu idinka meersaday waxaan maqalay ooriyaha midtan inaad ka weydeen waxaan maqalay madaxdiina in midiidin laga dhigay aan miis yar mooye mayro geel la siinayn waxaan maqalay maahyahu magaciin inuu ba-ay intaasoo masiibaha waxaa igala maad badan maska iyo abeesada magta aad ka bixiseen aanad midigta fidinayn aad hadduu ku miciyayn waan weydiinaynaa un kusoo celinaya hadalka halka u dambaysa cajabtani intaasoo masiibo ah waxaa igala maad badan magta iyo abeesada maska iyo abeesada magta aad ka bixiseen inay midigta fidinayn aad hadduu ni miciyeen taa waxaan weydiiyey darwiishkii qoray gabaga aan ka soo guuriyey ninkii aan ka qorayna meeshuu ku magaciisu ku yaal magaciin waxaa la yidhaahdaa xajijaamac ismaaciil dhoon sanadka uu ka qorana waa 1977kii marka wuxuu yidhi magaalada berbera ceelal baa magaalada ku xeeran ceelashaa masas baa jooga waxba ma cunaan sida la leeyahay sida caadadu tahayna masaskaa lama laayo nin baadiye ka yimi oo magaalada yimi ayaa masaskii mid ka mida dilay farinjigii baa loo sheegay waxaa la yidhi ninkaasu dembigaasuu ka galay masaska ceelashan jooga caadadu siday tahay lama laayo haddii la laayana wuxuun baa dhici farinjigii wuxuu yidhi maxaa lagaga nabadgeli karaa waa in allabari la bixiya oo qurbaan loo dhigaa maskii ninkii laba rubood xaaji jaamac ismaaciil wuxuu yihi laba rubood laakiin cabdi warsame oo gabaga markii dambe wax ku daray cabdi dheere wuxuu yihi rubad baa ninka laga qaaday adigu ninkii wax laga qaad wixii baa shaah loogu kariyey oo qurbaan loogu dubay hadalkii baa la qaaday daraawiish la geeyey amar bu gaalku soo saaray wuxuu ugaa dhaxlaynina
ورواقة يلي باحنا هتابننا يلي باحنا من نسو مالي يميلو جوغة أمين ما أيوه اللي باحوا على أمين كرما سيد كي مركي لو شيغي مسكا أمريكا لسو ساري اللي باحا يوحا يدلينا أيو كفا إيدي سيو هالكا سو قبكي كأباري انتا سو مسيبا وحا إيقالا ماد بغن مسكا إيا أبي أصدا مكتا أتكب حسين أنا بدك تفيدرين أدو أعدكم عيين مركا وحا لغا سو قد بيدقا لدي ووينا أيا لسو مري رقوا دالي وحا لغا دولي كلمة دالي رادو داد عذابيد العذابيد بالغا قلا ميل لغو دو منكرو أو بورالي أو بيالي إن الله يلو أي نغط للراديو حيبتا أي الإبادة هندية كفررتا و توقق إيا جيحيو إيا بورو إيا ماركتي محنو هاي باليو إيا قدبو إنتا إسوكو جرتا أيا لدقي نوانكي غير قلبيت كاهي عدو قوها واتاليانيقا إيا إنجريس كاماركا وقود الرأي وحا اللي يري ninkii wax badan baynu dagaal la galay abba ila dhacay aan xariiq la dhacay kur garaad ma dhacday oodo gooyaa dhacay fardhid ma dhacday berdhiga dhacday agaar weyna dhacay dara toola dhacay jid bala dhacay intaas oo goobay jid bale ma hay wayna kalibaalay ninkii aan xagga siyaasadda uga wareegno oo la heshiino ili xog lagu qaban kari maayo kolka wax liya ugu dhow qulsulkii talyaaniga ee bastaluuse ayaa laga adeejay waxa liyo warbal waxaad sameysaba ninka xiriir la yeelo isaguna rag kale to oo Soomaaliya ayuu sameystay laba sano ayaa la daba socday si wadaadka heshiis loola gaari lahaa adduunya waxay soo martaba bastaluuse oo jooga magaalada la yiraahdo Boosaaso ayaa warqadii ogolaanshaha ugu tagtay bal noo imow aan isaragnay bastaluuse waa soo kacayo marka buu soo raacayo erig buu soo dhigtay sayid kale erig buu tagay erig laba buuro dhexood baa daarta laga dhisay daartu badday ku jeedaa markii hore sayidka iyo raggiisu waxay fadhiyeen daarta eyl ee daawad oo markaa la dhameeyey marka daartii waa ka soo wareegay oo wuxuu yimi erig erig badday u jeedaa laba buuro dhexood ayay ka dhisan tahay bannaan yar baa horteeda laga sameeyey fardaha iyo maaragtay muxuu ahaayey lagu xiro dusha korena waxa ka xiga buur labada dhinacna waxa ka xiga laba jeex oo maaragtay muxuu ahaayey wax laga ilaalin karo bastaluuse waa soo degay warad baa loo diray waxa laga berito saacaddu markay intaa tahay imow meel walbana gaar baa la dhigay rag ninka kan wuxuu wada loo yaqaan waxa la oran jiray gaalku sun buu wadaayo dhulka ku qaadinaya oo dadka siinaya sun biyo sun wataa iyo belaayo kale tu wataa marka xeebta markuu ka soo degay nimankii xeebta ugu tegay meeshu waa meel ciriiriya aad iyo aad bay xaalkiisu u eegeen anigu oran kari maayo jawaabkiisa ay gacmaha geliyeen sida hadda dadka loo baaro way u baareen garan kari maayo taa waxay sheegana ma arag tilmaanta halkan waxa sameeyay nimankii waftiga ahaayo bastalos iyo isaguba markii ay sayidka u tageen waxa ay arkeen iyo waxay ku wada hadleen waxaana laga soo guuriyay buugga sheekh jaamac oo taariikhda daraawista oo soo baxay 1970-kii marka abtiraani bay ku qorayd siday u fasida iyagu bastaloodsa iyo raggiisii ay abtiraani ku qoreen abtiraani waanu ka soo tarjamnay marka tilmaantii goobta tiilay iyo sayidka iyo daraawis iyo halkaas ayaa ay ka bixinaysaa wuxuu yidhi subaxdii 16-aad ee bishii Oktoobar 1904-tii ayaa taliya Bastaluuse oo uu la socdo dhoofaagii Signor Silas Sarsal oo ahaa reer Napoli Napoli oo magaalada Italia ku taal iyo lagu kalsoonihii Cabdalla Shaxidi iyo labadii afhayeen waa Subaano Xusi iyo Xuseen ayaa bariga usoo degeen bariga badda bariga usoo degeen badda kasoo degeen dhinac kastaba niman hub wata ayaa buuraha dushooda iyo geedaha korkooda ka muuqanayay oo meeshaas ilaalinayay iyagoo daafacay taagga ilageed waxaa ka muuqday dhul ballaaran oo dhagax ah iyo higil xagga gudaha u sii fog kaasoo uu korkiisa ka taagan yahay derbi dhagax ah oo dhexdiisa ku yaalla guri yar oo u dhisan nooca carabta oo albaab kaliya leh
qalcadii deyrka gudihiisa waxaa ku wareegsanaa qiyaasta 150 nin oo hubkoodu yahay warmo iyo banaatiir 500 oo mitirna waxaa safnaa fardooley gaar ah. Guutada fardooleyda waxaa kasoo dhex baxay laba nin oo markay usoo dhawaadeen senor Bastarotsa iyo Silos kasoo degay fardahoodii iyagoo hubinaya inaanu hub wadanno iyo in kale, taasna waxaa shaaca uga qaaday taliya Bastarotsa, kadibna waxay ku noqdeen guutadoodii. dhammaantood fardooleydii waxay u kaceen xagga guriga. dhexda waxaa taagnaa wadaadka keligii isagoo fuushan sida kuwa kale faras nooca soomaalida ah oo midabkiisu yahay xamar ifaaya, korkiisuna lagu qurxiyay kullada soomaali suuf guduudan ah oo kaahaya oo kala nooc ah. labiska fardooleydu qabaan waa caddaan, dhammaan waxay wataan duubkii caddaa ee daraawiista. farsamada kooraha wadaadku aad bay u koraysay oo caynkii reer Marooka ayay u ekayd. wadaadku markuu soo jeedkoodii isha mariyey ayuu meeshii dhexda ahayd istaagay. markaasaa safkii hore u qaybsamay 3 kooxood waa ciidankiisi, koox walibana intay hore usoo dhaqaaqday bay meelahoodii istaageen iyagoo deyrka wareegiisa kusoo jeeda. markay istaageen deyrka 100 mitir bay qasiido qaadeen iyagoo isla jira balyo ilaah iyo walaalnimo keliya ah. koox yar oo 8 nin ah madaxna ah oo sharafi ka muuqato ayaa usoo dhaqaaqay deyrkii kooxdii xigtay iyo wadaadka. markii qasidadii dhammaatay kadib oo hal in la joogay ayaa wadaadkii u dhaqaaqay xagga guriga isagoo taxaabaya kooxdiisii fardooleyda ahayd, isagoo istaagay hortaydii iyadoo fardooleydii nagu wareegsan tahay. koofiyadihii baanu ku salaamnay. markaanu hal in kala aamusnayn ayaa wadaadkii su-aala noo soo jeediyey isagoo leh, waxaad tihiin dad reer Oroba ah nimankii usoo horreeyey oo dhex yimaada annaga daraawishta ah, maxaa idin keenay? wuu jawaabay. wuxuu yidhi, sidaan hore kuugu soo qoray baan kuugu jawaabayaa, waxaanu u nimid himilo nabadeed. sayidkii wuxuu yidhi, adigu ma waxaa tahay Bastarotsa? haa waan ahay. adigu waxaa tahay nin saaxiib sharci ah oo dhowraaya kitaabka daahirsan. waxay ila tahay inaad iga maqli doonto wixii Soomaali oo dhan dan u ah. sayidkii waa jawaabay, wuxuu yidhi, laakiin adigu ma waxaad ka socotaa xagga Ingiriiska? Bastarotsa wuxuu yidhi, maya aslanba anigu waxaan ka imid oo isoo dirtay dowladda Talyaaniga. sayidkii baa ku noqday, wuxuu yidhi, ma waxaa tahay nin awood loo siiyey inuu wax walba dhameeyo? daraawiishtu waxay dhiseen 250 daarood dhul kala fog oo isu tusan ayaa laga dhisay. waxaa ugu horreysay daarta la yidhaahdo Daawad oo ay laga dhisay waa qalcado. waxaa ku xigay ilig, waxaa ku xigay gabac, 3 daarood oo badda Hindiya ocean kusii jeeda badda Hindiya ayaa ugu horreeyay. markii hore ilig marba Ingiriisku isku dayey inuu madaafica la dhaco oo berber ka dumiyey. 11 sano maya 7 sano oo ay daraawiishtu fadhiday ayl 3 daarood baa la dhisay markii xaggaa u jeedeen. markii heshiiskii aynu kasoo sheekaynay ilig lagu kala qortay daraawiishu waa soo guurtay, waxay yimaadeen Nugaal. waxaa la degay meesha la yidhaahdo Muradheero, Cadadheero, Jiba Galle, Garowe iyo aaggiisaas. dhinac walba waa jiraan, haddii xoolaha beedaha xooluhu meel walba waa jiraan, laakiin xaruntii ayaa halkaa degtay. dhowr col baa ku galay, colkii ugu horreeyay halkaasuu ku galay xagga majeerteenka ka yimi nin la yidhaahdo Bilo Samantar Cusmaan, culuu wato ayaa halkaa ku galay. kuma libaysan, rag badan baa laga laayay, isagiina waa la qabtay. markaa heshiis baa la galay. halkaa markii la joogay waa la tashaday, waxa la yidhi marka waxaynu doonayaa inuu Nugaal isku ballaarino oo meel fiican oo dhufaysa oo buura hoostooda ka degno. sahan baa la diray, dhowr meelood baa la ilaaliyey,
waxay ka wadi waayeen in meesha haddan taleex la yiraahdo la dego. Waxay ugu xusheen laba arrimood oo waaweyn. Midi waxay tahay waa meel biyaha qani ka ah oo ceel wanaagsan oo biyo badan ayaa ku yaal meesha, inkastoo Nugaaliba ay iska tahay dhammaanteedba biyo. Midda kaleeto, markii taleex la joogo, dhinac walba wixii ka soo duulaya ilaa adigu maaragtay 10 mayl ama 6 mayl ayaa waxa soo socda laga arkaaya, oo haddii farda soo socdaan iyo haddii higal kale soo muuqdaba. Intii aan taleex la dhisin, waxaa la degay meel la yiraahdo daarcad oo xoogaa yarahe u jirta oo buura hoostooda. Daarcad baa la dhisay, muddo sanadaa la fadhiyey. Intaan halkaa markii daarcad la dhisay, ayuu sayidku wuxuu yidhi weligu cabsi wuxuu ka qabay xagga bariga, warsangeliga iyo majeerteenka. Waxaa la dhisay buraan ceelka la yiraahdo, laba daarood baa laga dhisay, daar dusha saaran oo ilaala ah iyo daar ceelka gawgiisa ka dhisan. Caadana waxa uu ahaa meesha daarta laga dhisayaa inay horta tahay meel ceel ah, inay tahay meel istraatiijiya oo laba daarood geli karto, daar biyaha ilaalisa wixii biyaha cabaaya, iyo daar dusha kore ka eegta oo soo sheegta wixii maaragtay soo socda. Qol haddii lagu caayo lugi waawantacow ee walhadow guradiisa waa luu ii goglayaaye manaagtay wacanba. Sibraal caanaha weeta wabax looga dhargaayo, koorihii washaha iyo wareersiya muquus iyo maqaanihii wirwiraaya iyo sitaacu walcina iyo wiyilkii shaqlanaa iyo waafeerow nadigii iyo warmahayganka dheer iyo waaxidkayga hadlaaya. Bal inta falaska saaran fiir, intaasuu wadwadaayo walaarkuu ku sitaayo arba waalan sidiisa wagwag buu u socdaayo, waxsi loogama yaabe walcafaari miyal. Haddii waaga la fuulo oo wanahaarka boqoole wahdi weeye qabow ee walwala iramiya, waa markii kuleelka waqabow ku siinaya farasku hadii kuleelta layda. Haddaan guuro wadaydo oo waliilkii dhaxanti iyo wahabku celiyaya madhah lagu waraabiyo, masna waa tiirmaad. Meelay wiida ka fooftay, haddii weerar la tooxo wagan buu ka baxaya ma wajaaf la ridaa. Wax hadduu qabsanayo tenyuhu warwaraaya, wax ku haabadka qoobka ma aar soo wahwahaa. Meel waraabiya qaad iyo rsaas la isku warfaayo ka waldaabanhayaaye ma wakiilo allah. Haddaan weecesho rogaalka wadiftuu ragmanaya, warf isku ambanaya ma wariilo dida. Nin weyn buu wadaraayo, geesi buu waftaraaya, waaleeyuu dhacsadaaya, wadmayaa kurula. Geera weeta irmaan iyo waristii rimanayd iyo wadaal buu eryadaaya, wabar xoog lamiya. Meel waacan laga waayo dadku gaajo la wiiqmo, wabxiyaa dhargiyaaya ma wajiina da'a. Afartii waryahaad iyo waqiil laysku gargaariyo, waxtar baan ku qabaaya, weli khayr lamiya. Walax dunyo ka roona waalid layga abuuriyo, walaal baan ka dhigtaaya ma wasiilo janna. Waayadan arki waayo walbahaarka adduun iyo walwal baan u dhintaaya, wadnahayga miya. Diraaca wacdigooda waran baan u qaraayo, waran qaar u jaraaya ma wadaal martiya. Waldacooyinka hoosiyo waraqiisa sudeenka iyo wejigan usubkaaya ma wiilaan dhalayba. Weligay kama maarmo wariirtii aqalkayga iyo waageerku ku jiraaya ma wasiir gacalba. Dusu waa wanqaraaro, waa waraayad qurxoon oo wasax loogama yaabee ma xariir wurqanba. Afartuu ku walgaafti iyo waqaafaha shullahiisu iyo waxyihiisa garaanta mashiikh weesa qaba. Walwalaynta qaqalaynta laafiyuhu walqinaayo iswalaali ruuxiisa ma waleyskibrayba. Afku waa warar jeexan oo biran laysku wakaabaa, walam loogu ridaayo walaa xawli miya. Walaa xawli aragu wax ku dhowro wariqdiisa bu'diisu iyo indhuhu ka wacsiiyo ma hilaac walacla. Shimbiraha wariftoodii iyo walax meel ka dhaqaaqday wariir buu ku arkaaya ma damuumis walaa. Sayidku meeshii uu ku malaynayay nin magacdi inuu jiro ama nin madaxa ama boqor ha ahaado ama shiik ha ahaado ama ha ahaadee gabar buu ka doonay. Wuxuu yidhi gabar baan ku siiyey ama midda waa ka dooni jiray, midda waa bixin jiray. Maxaa yeelay gabdho badan baa sayidku koriyay oo aabayaashood dagaaladii ku dhinteen. Caadadiisa waxaa ahayd ninkii dagaalada ku dhinta markii lasoo sheego la hebel jannu u kacay waa dhintay, lama oran jirin jannu u kacay. Wuxuu oran jiray caruur muxuu ka tegey, shan wiil iyo shan gabdhood kulligood baa ii keena. Isagaa korin jiray, isagaa waxbari jiray, isagaa maaragtay muxuu ahaayey markaa gabdhahaasna
rag buu dhisi jiray, wiilashana wuxuu siin jiray caanka. Marka xiin filin haddaan ku soo noqdo, faraskaas waa loo soo sheegay in la doonayo, marka wixii diyaar buuba u ahaa. Fardaha daraawiishtina waxaa la yidhi badidooda isxal iyo boorso kurus geeye la yidhaahdo ayaa iska dhalay baa la yidhi. Faraskaas xiinfin waa boorso kurus iyo maaragtay muxuu ahaayey dhashii isxal ayaaba la yidhahdaa. Waa dhashii boorso kurus iyo faraska dhashii isxal ayaa la yidhahdaa. Marka farduhu saasay caan ku ahaayeen. Marka faraska kuna hadee dhashii isxal buu ka mid ahaa quruxda iyo dheeraynta. Siday sheegaana xiin iyo finiin waa faraska iyo hooyadiisa la yidhi. Labadaa magac oo isku iqaamay finiin baa loo oranjiray oo dil isxal ah. Kolkaa isagu magaciisu waa xiin. Markii dambe sayidku waa bixiyey faraskii waxa la geeyey maaragtay muxuu ahaayey Sultan Faarax waa loo geeyey muddaa la hayay. Waagii dambeetana fardo badan oo lasoo gawaan raacshay ayuu soo raacay oo daraawishu markii dambe kusoo noqday islaam sheekada ku maqlay. Wuxuu yidhi xayow faaraxow hadal rag waa loo xutubiyaaye nin xishood le baan ahay haddaan lay xisti yahayna xabiib baan ahaa sheer kufriga laygu xaasiday. Adna xaashi baad ila timid xaakin soo diray xadigii adduunyada haddaad xoolo iga doonin masna anigu kaama xistiyeen xaalaad leedahay. Inaan ku xafgooyaan jeclaageel xawaar badan kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mariya markaad saxiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday. Wax walboo kale waa ku ogolaa. Walaalow xidigiga qaarkii waa lagu xutoobaa. Waxaan kugu xutubayaaba waa xuuradaan nahay ninkalaan xafiilaba adaan xayda kaa helo. Xigto iyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto xayow iyo qayuumey haddii laygu xoogaasho xubigeyga kuma hayn inaan xisow bixiyaay. Xamar weeye hadduu tilmaantii buu gelaya xamar weeye oo midab fardo kala xariirone xawaare iyo kabti raaxo iyo xawle iyo jeefag xaggii loo eryaba waa gammaan xulashadiis. Xubna toosan low neefku waa xaalad gooniya goortaan xusuus ula noqdaa xiise ii qaban waxaan xarafka diimaydahay inaga xalleer. Xarbadi iyo jahaadkaan lahaa xoogsi ugu fuule isagaan xatooyada lahaa xuurta ugu looge xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xayl kale. Xayskaade ayaan lahaa xalinka dooye xaqaygii maqnaabaan lahaa xag ugu raadce meesha iyo xeebtaan lahaa xita ka eryo. Xutay reebta reer hagar anaan xabashyadii ruubin xinjirtooda dhiigga leh haddaan lagu xaraaraysan xaaqaa maquuqa iyo haddaan xaaruf laga yeeli. Xiddaysana ma dhiibeen anaan xaaladay boganne xaaraan unba arada xulo abiidkiisa wuxunba xusilayaan sidii xabashyadii dur. Aniguna xogtaydaan ka baqay inay xumeeyaane xaashaa lilaahi nin goba xamasha waa u ceebe goorteer anoo xaajiyaan xinif awooday. Intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meeriye aduu garabta ku xoolan yahay xamarka dheeraay waa xin fidin neefka aad xariga haysa xayawaanka oo idin naftay kala xaraadaane mar hadduu suldaan igu iga xaydaantay xariggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen saasuu faras kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mari xawaadkaasi xawaadaan lahaa waxa weeye kumayaal midab waa midab xay ah oo xay cadan xay cadah oo sida manka oo kale ah oo tiro badan haddana tiro badan oo usrusro ku yaala xutubiyaaba waa xuuradaa nahay xuuro waa xigtada aan nahay qaraabada weliba rixib xagga guurka xutubintu waxa weeye waa la hawsi waxaan kuu la hawsaxdaa kuu xurmaynayo nin kaloon xafiilaba adaan xayd nin kale aan laba dhabiiltamay adiga kula dhabiiltami maayo adaan xayda kaa rogaxaydaankaweelalkana waxa weeye xawaari iyo kabti iyo raaxa iyo xawli iyo jeefag waa afartaasi waa orodka fardaha
oo mar uu xawaare yahay oo dheereynayo mar la qaboojinayo mar la soo wareejinayo mar kabti uu yahay oo aayar fagacfagacfagaculasna waa ka loo tartiib ha marna waa ka loo wala tartiib adigu waa oradkii kulleyba ereyga xawli waxaan uu qaadanay xawaare wey iyo diridirinta iyo waxaasuu soo yiri ma maqlatay waa wuxuu diidayaa in la yidhaaho ninkii bakhayl buu noqday oo faraskii keliyahaa buu bixin waayo waana intii laga rabay markii horeba oo dulucdu ay ku jirtay xujayreebtu waxa weeye iyadu waa soomaalidu ma lahayn xujayreebe waxaa lahayd carabta oo marka loo baxo carigaa saxaraha ee la dhaafo badda oo la lugaynayo inta yaree xujaydu sidee toos ahayd ah ayaa carabta reer miyiga ahi ka furan jirtay oo waagay masaska ku noolaayeen iyo abeesooyinka weeye waa intaan cabdilcasiis qabsan marka wardoonkii sidaasoo kale taa ninka wardoonka ahi u iman jiray nin la waraysto oo isagu markaa u yimaado balaarada ka waran iyo nin la diro labadaasay ahay ninka la diro haddaynu soo qabanno waa tii aynu horeyba usoo sheegnay mar carabka kusoo dhifannay ninkii maaragtay muxuu ahaayey sayidku dirayey ee hawiye anigu kala garan maayo inuu hawiyaha fiqishiniga ahaa reerlaascanood buu un ahaa inuu fiqishini ahaa iyo hawiyaha kaleeto inuu ahaa kala garan maayo wuxuu yidhi maandhow hawiye maanan diranintaamadaxgeemudiray waxaa loo diraaya hargeysa iyo burco iyo hargeysa iyo meesha berbere iyo aladaasa loo diraaya gaalkasoo ilaalay baa laleeyay burco waagaa lama deganayn oo waxay iska ahayd meel banaan xoolu ka caba laakiin markaa hargeysa unbaa loo diraya ninku ku wajahaya sidaa gobolka ka muuqanaysa iyo sheikh iyo berbera saddexdaa meelood baa layidhi soo mar ninkii tegiyo malaha mindhay aradii waa tegey gabagii sayidka wuxuu ahaa maandhow hawiye maanan diran maanta ka horowe hodaar waxaad leedihiin la hubsan dooneeye heelka horeetana ilaa hogola kaasi gabagu waa googo-an yahay waxaad ka garanaysaa in wax ka maqan yihiin haylihii xumaa iyo bustii habacsanaa qaado hana hagoogan waa tuul narkaad hab isku siisaaye tuulada hargeysaad baruurkeeda raqan doontaaye iidoor hanfada weeye oo hadiba maayaane meeshay ku haasaa weeyaan horey usii joogso dhegayso ha ka beqe adigu ninkii markii uu hargeysa ka tegay meelaha berberena tegiyo ka soo bixiyo shiikh buu soo marayo meel dabagalo la yidhaahdo shiikh u dhow buraxyaxdhaaysaaha oo markaa ciidamadii gaalku keenay ayuu yimi malaha dhowr casho ayuu la joogay sayidkii waa kan u waramaaya sayidii gadoodii la baray gaala qurun leeye soo guuray oo waxay degeen dabagalool leeye sayidii gadoodii la baray gaala qurun leeye soo guuray oo waxay degeen dabagalool leeye waagoo gudubtay alaabgii la qaataane gubniyo uu kala joojiyaa gegi habaas weyne go iyo wuxuu rayd lahaa waanan garanayne sayidii darmaan gaaxsana gaari maayaane gudub bay u fulaan fardaa sayidii darmaan gaxsanaa gaari maayaane adigu markii dambena gabaga ayuu ku waramayay gabayada waa la wada hayaayo dee ragina ka badiyaayo meelaha jiraana waa jiraano inoo soo tebin doona wixii aynu dhaafdhaafno xuseena war baan ku hayaa waxaa tilaa weeye walaaloo wacdiga layna faray ila wanaag weeye waanadii astaadkeenu yidhi weeraan rabo weeye waa sayid maxamed saalax walbahaarka aakhiro inaan wax u tabcaa weeye wax sanow aan doonayo inaan wax xunacaa weeye webinima ma fiicnee inaan warca noqdaa weeye diintan wadeecada ka dhigay inaan wallayn weeye wax sibaa naftii iga jaree inaan warfaa weeye wiilnimo wixii igaga tegay waha sideed weeye wardigiyo shahaadada inaan waheshadaa weeye weysada salaadeed inaan waaxidsada weeye wanahaarka soon inaanan soor waana cunin weeye
وحد إذا مال إن أنا ندقوا وحد إذا مال وحد إذا ها وحد إذا مال إن أنا ندقوا وحد كدين وي وهي واجب وإذا إن أنا وذا قتا وي وقف السحابها إن أنا وافق سذا وي وهي الكحاجة ذا إن أنا هو عوي هدي أي ولا عن إن أنا وريء راوي حق لك ما وابت إن أنا واكن أرن وي وعد أبي دار عن مري إن أنا وفين وي والله بين أبيتك إن أنا ولا فدين وي هدي أنا والين إن أنا وابسنا هاي وي وليس ينوين إن أنا حرمة ولا سنا وي لنسوا وعيد سدا إن أنا وحق لا وي وي يا وحسين إن أنا إسلام هو ذا وي وذاتك كتاب لا إن أنا وان وقلا وي ولن قهي ولا إذا بينه ولا فسدا ولا مسدا وي وإلى الاسم يلو عن إن أنا هو ذا وي إن أنا ولبنا وكلا إن أنا وقري لا وي وحسي هدو يري إن أنا ولا عسدا وي ولا صغوحي ولا ترى إن أنا ورين وي إن شحرقي وقرثنا ولا النجاس وي وربكي كريسها حما ورق لقو وي وراغضوا مقارضة أدري تروها وراغضي سيد محن صالح أقين تروها بوي وراغضوا مقارضة أدري تروها بوي فقي دوني ذا واقين انت ريقو وليل وي سيدي وباسدي لو أجري أهي وي وي إنو عرو رير كيد قلبي وي والولي وي وذهدو سني إيمان إنا وحول اللين وي وثيرتي حقالكي إنا وضر اللين وي وبهقري ويساق على ذات إنا وبتاقا وي مكان إلا وسيسين إله ولفوكين وي وعلى الكاس على بيد إنه ويريحي وي أنا إنا ولقي عن شيء الوضعي عظيم وي نكي قال أواسي إنا وبدلا وي ورمضي يهوتضا إنا كغوبسين وي سيدي وير وضعالها إنا ويف كبقا وي ورابها دقاقه إنو وبحسدا وي قرطو ورسيتشي إنو واذا قرا وي وياقي كسوحر إنو هاد وي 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 والنسكي قلبات والنسكي قلبات تيري إنا ويرو حرم وي وتقو ذو قباقاس إنا نحلو وضعين وي سيقو تقو عدوغا إنا وقردين وي وليقذا إنا قرا حيو وير الأحي وي والنفيرلا غير حقر إنا وقعكو سيم وي هده سوو ريليان إنا ورف كسيم وي بقاهي وتشيران إنا ولا مسلا وي والكذات كأن بضوه إنا ولا اشتمان وي وشيسكو ذا عيرات إنا وبيتاقا وي أنيقونا واتينكي يا حمدقا إنا نقا وي أنيقونا واتينكي يا حمدقا إنا نقا وي أنيقونا واتينكي يا حمدقا إنا نقا وي ننكي درويشكي قبقا لغا قري وحن وتينك كلمات كليها صوب حضي انت كلا صدح صدح بيكو سعودان واسكو جوغا مركا كل كان ويدي وحن هدي صدح دي ومدام ومد الله مغاني محيطة مركا سو وحيلي سيد كان نوشي غيو وحيلي يعني قونا وتينك يا حمدك اينا نغاوي صدح قولكو عليا